aniga ismaaciil baa waxaan u labisannahay siday wadaadada maanta soomaaliyeed salaadii bayna haysaa si kooban isu imaatinkeenan maanta wuxuu muujinayaa dhimbiishii doorashadoonku inay maanta halkan ka bilaabatay cidda min ka resaareyna jir marka halgan kastaba halku dhig buu leeyahay halgankan wuxuu ka bilaabmayaa lixda gobol waana isbeddelka shacabigu uu hoggaaminayo waa dareen shacab banaanka niman badan baa jooga annagu kuwdii baanu barta nimidoo xildhibaanadeeda shir baanu ku jirna nimankaa waxaan leeyahay mikrofoonka waan iska maqlaynaa duufaantan iyo dadkan iyana la fiina idiin jirinaada xeryayna isaga noqdo waxbaa ku wareerina meesha dadkanna dad boqonaya maah waa dad diyaar u ah dareen doorasho waxaynu ognahay madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay wuxuu maamuus ku leeyahay waa sharciga haddii sharciyadda la ilaalin waayo qof shacab oo idin dhex fadhiista buu noqonaya maanta haddii ay awoodi karayaan qolada kulmiyeen waxay sida etoobiya taariikhda somalilan ama kalandarka ka saari lahay 13 November wadnaha xanuujinaysa laakiin sida milga ay sheegtay laysla gaari maayo maxaynu u baahannahay waxaynu midaynayaa innaga maaha inaynu qabiil bartan isugu nimid maaha dana kale maaha waxaynu midaynayaa waa hargeysada biyala waxaynu midaynayaa waa hargeysada bilaa cusbitaalka waxaynu midaynayaa waa ceeri gaabada waddadeedii xirsi bilaabay la dhammaystiri kari lahay ilaaha adeega bulshada asaasiga iyo noloshiinni baa raadinaysaa taasaynu rabnaa inaynu dhisanno dowlad dammaanad qaada nolosheen oo ay hoggaaminayaan cidaanu ku kalsoonna 2017-kii idinka iyo dunida iyo dadka Soomaaliland meel kastoo joogaan waxay ka dharagsanaayeen inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro yiri aniga dartay dalkan dhiiguga daadan maayo la xajiclo 5 sano ka hor uu muujiyey inuu ugu samray inuu dalka xuquuqo fara badan oo mucaarid ku lahaayeen isku duubnida wadajirka midnimada horumarka nabadda Soomaaliland darteed uu ku liqay cirro hore waxaa loogu bartay deganaan baa loogu bartay waxaa loogu bartay dulqaad baa loogu bartay waxaan maanta idin sheegayaa anoo afkiisa ku hadlaya isbeddelka shacabku hoggaaminayo isagaa horkacaya taa horta ku biya cabba sidaa uu kusa sheegay isagaa horkacaya lixda gobol bay ka bilaabmaysaa midna ogaado ilaahayna kala saara baynu leenna ilaahayna kala saara ayaynu leenna waa maalin jimcaaye nabadgelyada dalka iyo wadajirkeenna inaynu u ducayna horta muhiim shalay haddaa lagu kala baxayo guurti waad ogtiin xaalkeed haddii lagu kala baxayo cabdi waraabe allah u naxariisto maalin baa lagu kala baxay gaariyo hadraawi labadaan ini soomaaliland ay badbaadiyeen maanta cidda lagu kala baxay idinka isweydiinaya marka madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne dunidu waxay majeeranaysay dimuqraadiyadda soomaaliland 1950 ku haray madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaanayo waxaan ugu baaqaynaa dalkan iyo dadkan dagaal ha gelin ee doorasho qabo wixii intaa ka sokeeya wixii la kala qaato iyo carafkeed annagu mas-uuliyiin baanu nahay nabadgelyada mas-uuliyad baa naga saaran qarankaanu u dhaarannay laakiin ansuraakhaaka daalimana uu madluum waa cadaaladdu waxay keenaysaa war walaalkaa maalintu khalday yahayna qabo waa waxaan u dhaarannay cidda nabadgelyada baabiinaysa cidda ummadda iska hor keenaysa cidda khaldan inaanu farta ku fiiqna waa waxaan u dhaarannay Cabdiraxmaan Cirron la socona haba noqdaba waxaanu doonaynaa hintiinan iyo hinta lamidkiiba inaad cadaaladda u hiilisaan inay Soomaaliland aad u hiilisaan inaad wadajirkeenna u hiilisaan waxaanu ugu hiilinaynaana waxa weeyaan waa doorasho dalkan ka dhacda iyo ilaalinta sharciga iyo sharaftiina dhowrashadeeda barta waxaan si gaar ah uga salaamayaa Ismaaciil Yar adeerka Ismaaciil Yar haddii mujaahid maanta jiro isagaa mujaahida mujaahidnimadu waa xaqa lagu aadimay
أدود ما سنتي والسلام عليكم. أدود ما سنتي حلبان.